السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وايوه السلام على دمار اصحابتي ولا لها قناه اديك اس اهو ولا لها سيدتين ونات قبتين ما شاء الله اله يا مهدله ما كل نو كل مين مقالك سو دغاد ولا لها سب قناه سبسكرايب اساري ما شاء الله هو سعدا وانكم مهتمين ان شاء الله سو دغاد سيده يكو ساعتين اي اد كما علنا قف كسو قناه سبسكرايب اساري من مالك سو بلا الى ما انت كل يوم وايدين ود مهتمين حد ليه كسر دوال موقال كان شلون يخانق بعضي سؤال أدو فربضن ومعناها موقال في كهرة أشفقان دلا أد ليجا سو ورصدي وأنا رب إن شاء الله إحنا موقال كان تبضن وجاهي بيع أنتي أهل لا يروح أقول حشري يروح أقول حشين أي سؤال أسكوك جيران إن شاء الله مرك موقال كاسو قابل سين هاي سؤال وشجرة غري ولا راح كلي أنت أجر كلي سين إن شاء الله لايك تملي رجاسين إسا كومنتي ذني إيسا قرا بإذن الله الكريم إن شاء الله ونقول لسنينا een su'aash ugu horeeyso ashfagaandadii maalmood aan ka soo hadlay ayay ka soo noqotay naciimo thyroid ayaan qaba ma qaadan kara een thyroid ka dadka qabo badanaa muqaalada markii aan ka hadlayn waan ula sheegaa oo waxaan ilaahaa toroxin hormone ilaahaa ayay dadkaas qaataan een iska dhaaf ashfagaandada iyo xididada iyo wax kasta hatta maxuu ahaay in waqtiga aad qaadanaysid hatta inuu qalqal ka galo looma baahan oo aad iyo aad intii barah bulshada aan ku jiro ilaahay wuxuu igu guuleysii walaal aad u far badan oo si qaldan u isticmaalay inaan ka saxay dad hatta habeenkii qaadan jiray inaan ka saxay dad markay qaadanayeen la qaadan jireen waxyaabo kaleento oo markaas munaasab ahayn inaan ka saxay su'aashan qofka inuu isoo warsadan aad ugu faraxsanahay oo waayo markii aan ka hadlay ishfagaandada ma soo sheeg qaadin in aan dhaho walaalaha thyroid ka qabo waqtiga aad qaadanaysiin hormoonka thyroidka waxa la qaadanina thyroid qofka markuu qabo waxa uu qaadanayo waa hormoon maaha kaniini caadi ah hormoonkaas hadii aad wax kaleento asi markaas dhibaateynayo ama u diidaayo milankii ama ka kala jaraayo ilaa jirkeena wixii aan cunno wuxuu sameynaa silsilooyin ahaane saas isoo qabsadaan silsiladaas iyada ah marka qaarkeed wadadii uu ku socday ee silsiladaas ay gaarsiin lahaa wixii kaloo aad la qaadato waxa weeye inay maqas uga dhufanayeen oo ay hadhow gaari waayaan oo markaas qanjiradii iyo hormoonkan qanjirkii uu ku shaqeyn jirayna uu sugayo oo rabo inay hormoonkii jirkii uu helo in dhiiggii uu keeno sidaas daraaddeed marka waxa wax ma tahay hala qaadani subaxiina waxa hore loo cunaa oo lagu bilaawdaa waqtigii aad soo kacda ee kugu horeyso kow asaa laga bilaabaa haddii todobad oo kale aad cuntid kaabayaasha iyo waxa kaleento aad rabtay inaad isticmaashid kowda ilaa labada aa ugu wanaagsan ugu soo horeyso inaad qaadatid oo aa u ogolaatid intuu jirka meelihii la rabo dhan uu kala gaarayo taas waxaan filaa insha allah waalaha thyroid ka qabo inay ka jaahil baxaan mush ashfagaandada keliya ayi kaaba oo aad rabtid inaad la qaadatid macnaha kaniiniga thyroidka hormoonkaas sahal ma ahan kiisa keliya kuuga hor qaado waxaa kaloo samayn kartaa waxa kaloo ood qaadan rabtid inaad kala saartid wixii macaadiin ah dhaqaaji gee galabtii fitaminadoo kale wixii galabtii ku toosiso oo sababtoo ah fitaminada in badan oo kusoo celceliyay dadka haddii habeenkii ay qaataan fitaminada jirka waxay dhahooyiin waa inaad ii shaqo tagtaa oo hor fitaminka jirka wuxuu qaabilsan yahay inuu active ka dhigo oo qofkii u firfircoon siiyo uu energy siiyo oo hool aad diyaar u noqoto sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay ma isticmaasho thyroidkii hormoonka ahay subax lix saac todoba saac ma kasoo wareegatay fitaminada isticmaal dhaqaaji macaadinta markaas yeexan rabtid camal gee macdanta jirka waxaa loogu talagalay inay ku nastaan oo neerfihii ku nasto oo murqihii ay ku nastaan oo lafihii ay ku nastaan oo xididadii ay ku nastaan oo hurdo fiican aad ku heshid si maantaada biri ah si firfircooni leh aad ugu soo kacdid oo caafimaad leh marka insha allah waxaan rajaynaa in aad iyo aad looga jaahil baxay qof kasta oo arintaas su'aashaas la daalan dhacayna uu ka faa'iidaystay marka gudbi karaa umalayna thyroidka wixii su'aal ahoo kaleento ka soo baxo insha allah diyaar ah walaalayaal soo dhawaada qof kale ku igasoo wadaagay naciimo kapsulka ma jecli inaan qaato waxaan rabaa bowdar ahaan inaan ku helo macnaha budo ahaan inaan ku helo ma lagu helaa ha markii aan hadlayay macnaha dulmar ahaanaan usoo dulmarin maahan muuqaal aan kasoo sameeya jirto iyadoo xidid ahaa la helaa iyadoo muxuu ahay budo ahaa la helaa iyadoo kapsul ahaa la helaa iyadoo kapsul ahayn oo kaniini aa calanji kartid ahaa la helaa mararka qaarkeed hataa kapsulka ma dursan kartaa okay muxuu ahay wax aan ku bedasho ma haysiin
كوشيغايين اوكي ان شاء الله قفكاسنا انو يفهمي وسؤالي جوابتي دي عنك جوابي قفك قالو وسدحات جوابت امحو هاي ان نصيب ويشي بي تو الفك مالا قادن كرا اشفقان دادا حيكو حينتا غورت اقادت اشفقان دادا غور ما قادتا مصوحي اقادتا نسي امحو هاي ان هبينكي اقادتا هدي هبينكي اقادن يسد اشفقان دادا فيتامين بي تو الفك فيتامين واي انا هبينكي انت مالو باهنو هدي مكا اقادن يسد صبحي وكالنت وحياوه كالنت وحنونا وهو اطلان وشهد kale ilaalin ay sidna ay san jirin b2 alifka iyo shaqaanada waxa iska mid dibayeen ee muhiimadu waa maxay taa waqtiga aad qaadanaysaa vitamin b2 alifka hagaayeen habeenki isticmaal subaxi si jirkaadi hadhow maskaxdi neerfihi wixii oran ay ugu si diyaar garoobaan inay nastaan oo sabta maanta oran oo active gareena bali fahmi taasna insha Allah waxa ka gudbi doona qof kale isoo horseeday shaqaanada oo ay uur leh ma qaadan karta muqaalka dhexdiisa oo ka jawaab taas hadii aan ku soo celiyo hooyo uur leh waxaa xididada ah waxa mar walba ugu soo celceliyaa iraha hooyoy ha qaadani riski waayo waxa uu yaa qof kale inta isticmaalay xidid ah in normal jirkiisu eeyo dadka geenigooda macnaheedu jeenigooda uu kala bedelin yahay geeni waa luqad finishka macnaha waa hidisidahaada maashi aad ka soo askuntii awyaasha dadka ku abtirsatid iyo qofkan kale dadku ku abtirsado waa kala duwan yahay waxa uu yaa wax adiga subhanallah sensitive jirkaada uu yahay نقف كان كلام تقول عادي نورمال او اهانا سيس دراد والسكي الى عليا مركا او كلام هاي واخ كاست او مركاس ان جيركا سي سهلن كو ديباتين كم واي واخ كو غدح كرو الما دانو نول وا سغان بلودن بشي دالتا وي دمانيسا او شلاي ما انت حنا دالتا بش فبراير ما انت اوريدي وي سيس عطا او سيده سي مريسا سيس دراد واخ كو غلط لين لها ما كو ديه لهاي واي كاست اور له هاديبا اور اليدا هاي حتى مسها وحي حيدت كساب سنو دان سيده بيت راف كاتن جميل وحاسون دين سيغا دولك دحديس وحي اد سو نوايين معادين اد فربدان او هدو المها وحي لين كرتو او ككتبيسو ابدا ابدا حالا او تلقى انو عنغان ارزاقدي او كهلو دربيدن اي كدغناتو ايسن سو فوقن حيدت ماك وحي اوود ويشان ان اي ابدا كسي غدبان عنغي او غدبا حالا يابا حتى عنغي ادي حتى او بدبادو حتى قشه انو نقدو cunug macnaha allergic kado kaleenta u ah sensitive wax kasto ee jirkiisu ku soo degdegi kara marka inta uu kaleeyahay sabar ha ku degdegin waxyaabaha xididada ku saabsan qof kale wuxuu warsaday in rheumatism ayaa hayo 8 sano oo sanad ku dambeeyay aan sariir saarna dawadeedana wax way i tari weysay naciimo maxaa igu caawin karta waan ka soo hadlay horta xanuunkaas oo rheumatism ka waxay ku xirantahay meesha aad joogtid qof walba oo xanuun markaas la nool oo sariir u saaran waxaan aad iyo aad ugu guubaabina oo kula talin lahaa hadii dawadeeda ay wax ku tar weyso dhaqtarkii kuu qoray inaad kula noqotid waayo waa laga bedelaa oo wax ma hitar weyso isku dal dalo yaa lahadhiin kula noqo dhex dhaqtar wax ma hitar weyso hadii aad joogtid macnaa wadamadan horumaray oo kaleento si toos ah xaq loo hoo wanaagsana uga helaysa wax ku anfacaayo oo dhaqtarkii ma dhahay qofkan ka sokeey iyo qofkan wadan ka muudanani ma u dhahay waxa helaysa yaa daryeel cadaalad leh toos ah kulan qan ku dhila hadii maayay aan ka imaanay oo corruption ka iyo wasaqda iyo balaayada iyo dibaatada ay ka socoto macna dadka korkooda laga dhalinayo lacagta oo ay ganacsiga noqotayna taasna halis kalanto aku dhex noosha waxaan ku leeyahay marka ilaahay ha ku fududeeyo waayo dad wax soo baranina hatta dadka khalooy dad wax soo baranina kaniniyal qoroy dad wax soo baranina farmashiyaal ku fadhiyo dad wax soo baranina bakaaraha daawo oo talaajo loogu talagalay dhul kuleelka ku gadooyo shacabki laga gadooya shacabka marka dhibaatada haysata waxay tahay meel ay u baxsadaan ba ma haystaan siyaasiyiinta dhibaatada ganacsatada ayaa dhibaysay cid walba rafaadinayso dhibaateynayso dadkii wax barto dhaqaatiirta ahaa isku sheegay inay macaha yaqaaniin qof aan daawo soo baranin dawada inuu gacanta la galo aad ay mamnuuc u tahay waxaan soo arkay magaalada Muqdisho maxaa ahaay sanadihii la soo dhaaf bakaaraha cunug yar oo 14 jir ah dawooyin halis ah ku gadaal ha indhahayga soo saar inta san dhahay muxuu ahaay aabaha ma gadaan soo weeda yaa gada daawana ana gado igu yiri taas oo kale inta joogto marka oo halis ah marka adii meelahaas aqo nooshahay he ilaahay ha ku fuulay wax kan ku dhigi kar mal corruption dibaato in wasaq balaayo dhan halkaas ku kulantay in qof kale inta ku soo gabgabeyn doon muqaalka waxa yiri 9 jir mal siin kara 9 jir sababta u baahin karto inuu kaaba cabo guli ma garan karo macnaha ilmaha uma baahna kaabayaan cunto saxan oo nadiif ah
iyo daryeel ku filan ayay u baahan yihiin iyo in waalidku uu yahay waalid u soo jeedo in cunug hurdadiisa cuntadiisa nadaafadiisa nafaqo ku filan borotiinkiisa dufinka fitamiinada macaadinta waxaasoo idil ka taxadirayo ilma yar 18 7 10 ka yar kaaba uma baahno haddii ay noqonayso dadkeenan qababaha ku nool inoo aha soo gadna difitamiin iyo multivitamiin oo kala isdeelo lafahooda iyo qabowgan iyo uga ilaashta ma ahan qof wadankii hooyo jooga haddii aad tahay ama afrika ku nool ama aasiya ku nool ama dhul kuleel ku nool ilmahan yari waxaan cunto ahayn uu u baahan yahay ma jirto waxa ugu soo xiga waa tahay inuu daryeel helo inuu nadaafad helo inuu hadal macaan helo inuu xanaan helo inuu xanaan helo oo macnaha loon naxariis iyo jacayl isoo dhaweyn kadibna hurdo ku filan intaas iyo nabadgelyo in badan isahaada iska warqaba isroonaada assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.